magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee gudiga qandaraasyada qaranka Maxamed Cabdullaahi Guuleed iyo gudoomiyihii hore Nuux Maxamed Xuseen. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, siyaasiyiin hore xilal u soo qabtay, iyo xubnaha gudiga qandaraasyada qaranka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee gudiga qandaraasyada qaranka Axmed Cabdirasaaq Diriye. Gudoomiye ku soo dhawow tiir ka mid ah tiirarka lafdhabarta oo qarankeena. Gudoomiye ku soo dhawow mas'uuliyiin iyo shaqaale u cabbisan mas'uuliyiintooda. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in ay waajibaadka meel ugu waasto. Sidoo kale, waxaan halkan sabootinayaa isna aan bogaadinayaa saaxiibkay Nuux Maxamed Xuseen aan muddo dheer soo wada shaqaynay. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Run ahaantii muddadii aan wada shaqaynay Nuux Maxamed Xuseen waxaan ku wada shaqaynay si wada jira hawlkarnimo ah. Waxaan maaha ku faraxsanahay inaan waajibaadkaygii u gudan jirnay si wada jira. Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Baarcad oo ka mid ah xubnaha gudiga qandaraasyada qaranka. Waxa aanan haysan karin inu subaxii saac oo kale ah aynu halkan marasha noocana fahinay ee aan xilka la wareegay xafiis iyo shaqaalaha loo wareegay cayd ahayn iyo shaqada laftirkeed iyo saacadda uu ku wareejinayo ayuuba haddii micno gaara runtii aniga ii samaynaysaa shaqadu shaqadii ka qurux badan tahay shaqadu shaqaalihii ka tirsan yihiin xaafiis waa xafiiskii laga mid ah oo saaka waraabkii maxamed wax lagu wareejinayaa uu wax ku wareejinaya anigu aan lasa shaqayn doonaa intuu alla loo imaday xaafiis ay leedahay jawhudu soomaalida buu soomaalida leedahay halka si waxaa lagu wareejiyay dulkina ah laaha guyeen waxaan leedahay ku soo dhawoo gacmo furan qalbi furan shaqaala ku daahada iyaguna waxaa dhankooda ka hadlay siyaasiyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabaddaasi. Nuux iyo tiimkii hore waan uga mahadcelinayaa gudoomiyaha cusubna waxaan ku rajaynayaa inuu halkaa kor uga sii qaado aqoontii iyo kartidii iyo waayo-aragnimadii xafiiska looga baahnaa. Waa inaan ku hubaysa qabaa inuu leeyahay waan ugu mahadnaqaya gudaha guddiga gudoomiye hore waa soo dhaweynayaa gudoomiyaha cusub waxay ka rajaynaynaa shanta boqol ee dareeye inuu shaqada shaqadaasha ku gaarsiiyo ay qandaraasyadu sii bataan. Gudoomiye hore mudadu shaqadii guddigii horena waxay qabteen runtii guddigii qabliya ka tirsanaa qandaraasyadeeda runtii si maalmaha hadlay qandaraasyada qaranka waxyaalaha ugu waaweyn ee laga rabo inay qabato ayay qayb u tahay in resourcigeyan ama dadku waxa yare ee aynu hayno niqaamkiisi siman uu uga wada faa'iidaysto oo baryaya galbeedba uu wada gaari karo. Waxaan jeclaan lahaa halkan marka ugu horeysa inaan kuxuso gudoomiyaha halka wareejinaya iyo gudoomiyaha la wareegaya oo labadooduba la kala wareegaya hay-ad runtii qaranka oo ah lafdhabar kana mid ah hay-adaha ugu muhiimsan ee qaranka leeyahay. Waxaa jira shirkado wallaahi aan gudiga qandaraasyada garanay oo markii la yidhi joornaalkan ka akhrisanay yidhi gudiga qandaraasyada halkay ku taallaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin muddadaa uu nala shaqaynayay waxaanu dareennay qabow fara badan waxaanu dareennay cadaalad oo si kaleaba camaliyadnimo shaqayn doonaa transparent ah oo sida ay u shaqeeyaan dad dowladaha hor maray. Waxaan oran lahaa xafiisada dowladda shaqada dhex marayso iyo mas-uuliyiinta sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee xilka wareejinayay Nuux Maxamed oo ka warbixiyay waxa u qabsoomay muddadii xilka hayay iyo gudoomiyaha xilka wareejinaya Maxamed Cabdullaahi Guuleed. Waxyaalaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah siyaasadii qandaraasyada qaranka, qorshihii shanta sano ee hay-adda qandaraasyada qaranka oo isaguna fiinaw un imanka ku dhow lix gaadiida oo cusub shaqaalihii gobolada majority oo aanu shaqaalaysiinay annagoo u warnay nidaamka shaqaalaysiinta dalka. Waxaa xafiiska ka baxay 900 oo qandaraas oo xukuumaddu maalgelisay. Qandaraasyadaas waxay ka kooban yihiin dhismayaal, gaadiid iyo malabo kala duwan. Todobaadkii hore waxaa madaxweynaha qaranka Muuse Bihi Cabdi uu igu magacaabay xilkan iyo madaxda dalkayga iyo dadkayga ugu adeego intii aan joogo si cadaalad ah, hufnaan ah, isla markaana ku sultan
tartan ka qayb gal qandaraasnayda oo xalaal markaa waxaan jecelahay inaan dhammaan tartamayaasha iyo qandaraasnayda qaranka ka soo qayb gala tartamada iyo sidoo kale hay-adaha wadashaqaynta iyo wasaaradaha leenahay inaan u ballan qaado in xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka ugu soo hagaagi doontaan hannaan cadaalad ku dhisan hannaan hufnaan kala dambayn iyo sidoo kale leh ugu dambayntiina waxaa si rasmiya xilalka u kala wareejiyey labadan mas-uul guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga Somaliland Axmed Qani Star TV Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.